inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah oo nin ciidanka commander u yahay sidoo arrimo xasaasiyad ah oo qabaliya oo runtii dib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib ninkii odayga ahaa ay hadliyeelaha ma wuxuu ahaa boobu ahaa Ahmed Ismaaciil nin gacantiisa iyo lugtiisa iyo afkiisa lagana nabad galo waxna tilmaama waray cidda la leeyahay intii baxdayna tagay kuwa kalena ka daba tageen war waayeel tag lama ilaah wuxuu ku tagaa la tusaa war ma meel kale oo aan intaa ku oran karo oo iyada oo aan ka tixraacayo duqsi yaan tanna uguna dhiiranayaa marnaba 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 aanan compromise ka gelayn Soomaali Soomaaliland cid kale ay leedahay walaanan uga mid noqonayn Soomaaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno war kama mid noqonayno war anigu haddaan ka mid noqdo waaba joogi karaa Hargeys laakiin ummadda aagga joogta oo la leeyahay 6800 oo ciidana yaa u qoran oo bishii 2 milyan oo dollar baa ku baxda war caagaynta iyo khaladka Hargeysa ka socda ummad kale laguma eedayn karo kaa ka tegayna wuxuu uga tegay buu arkay war inta yare ku hadhayna war kuwana eenaya eele intaad kuwan aadaysaan maxaad tolkiin oo aadi weydeen iyaguba waa dariskiin dhulbaa idan ka dhaxeeya 4.5 baaba la noqdo iyakaad isku abtirsiinatiin dee intaasoo dhan way isla ogol lahay ilaahay waxay ka dhacday ciddii inay luqunta kaaga taagnaato mooye inaad jirtaba ma ogola inuu luqunta ay kaaga taagnaadaan mooye hadalkaa dhayal dhayal uma lihi waa dhab ama rumaysa ama rumaysanina arrintaasu waa dhab ragannimo waxay ay u arkaan oray waxay galmudu ka wadaana waa ognahay waxay xamar ka wadaana waa ognahay war xamar lama joogi karo oo qaska ugu badan ee dowladda federaalka ay cagaha u dhigi weyday Puntland baa ka koowa galmudugna waxa ka socda waa ognahay deeteenuna dee kaba sii daran intaas oo dhan warba horta dadka ma habaarayne war aanu ducayno aanu ducayno ilaahay inuu tuso waxa dantooda iyo danta ummaduba waxay odhan jirtay waxa noogu daran ma aha gaalada kale iyo dadkana laynaya la ciqaabaya waxa noogu daran a self-hating Jew mid yuhuudiya oo naftiisa naxad hadda isagaa isnaxad waana yuhuudi marmarka qaarkood waxaan israhaa war kuwan ilaahay idin ku salliday armay kuwii yuhuuddu sheegi jireen ina farolana wuu nool yahay waana markhaatima doonto wuxuu budgetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18% $100 ee budgetu ah Puntland $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadka Soomaaliya sanaag iyo cayn inay wax dhistaan oo dhulbahanta liita oo aadaqaata oo han yar oo mid kule isin baanahay 8-9 isin baa garowa jooga walle 7 ka midihi Soomaaliland bay $2,000 oo dollar bishii ka qaataan bal sidee see loo galaa waxaas ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa mise waa maradaadu kugu gubatay qolyaha hadhowta odhan doona garaadkayaga wax looga jeedi garaadkayaga caadaqaataha ee garowana ka soo jeeday la dagaal baan hurinayaa $2,000 kulli xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso 4-5 bilood ee ugu dambeysay Soomaalilandu doorashooyin iyo hawlay ku jirtay nimankii waaba basaasaysan yihiino 4-taa bilood lama siinin
afarta bilood lama siin idii nagu eedaynaysa tolbayno nahay deegan bayno nahay maxaa iyaka loola hadli waayay rag buuxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuuse mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay warninaan kuuba ogolay oo wax allaala wuxuu kugu dhaamo taariikhiyan iyo hadda tala joogo wax allaala wuxuu kugu dhaamo kaaga fiican yahay uusan jirin war sidee buu ii yeelan karaa waxa ogola maxay la yihiin kuwa waxa waxaa ku ogola waa naaqis garaajaama garaad calaa waxaa laga sheegayey war anigu ninna gunnimo ulama tartamayo nin gunnimo raba inuu qaato anigu lama tartamayo ha karaama seegina sow maadan carab u ah ha karaama seegina habaar laygu kari waayo war ducada caashe cabdixiire baa igu filan nin laydhaha sisto nairobi jooga yidhi berri diyaaradi maa soo raraya warqaddana xukuumadda u qortay cumar cabdilaahi markaan ku nii waraaqdayna maxay tahayna madaxweynaha u taga madaxweynihiina waa gaadi kari weyn laasaanood labada shirkoodoo qaadi keeni jiray dee midna dhulbahantah midana isaaq baxay sisto nairobi uu naga soo wacay wuxuu yidhi jaac siyaad iyo militarigu hay sarkeen eerboorka amnigiisina militari baan ku wareejin sista waxaan ogeyn militarigii jaac siyaad kunala kala maarmin annagu kama lihinta isaaq laasaanood dee wuu keeni jira wayna aftiile hadday xukuumaddu garxifsahaan u diidayso iyadaa garanaysa madaxweynaha waxaan leenahay qaybtii hore dee dhulbaantii isaaq waa loo qaybsanaya sista xaggeebaan gelinaa haddii lagu bedelaya ninka garxifis dee madaxweynaha garanaya berinaynuu diyaarad soo raruu doonaya annagana wuxuu loogu hanjabay militarigiiyo jaacsiyaad haysarko sisto way sarkayaan diyaara waana kuu nahay iimaankaana ku qabnaa waana ku qaabilaynaa laascaanood ka dega yaa cuna war hargeysa ma geeyo oo berbere ma geeyo oo burca ma goyo isaaq wuxuu cunaa qaadkaa etoobiya hartina wuxuu cunaa qaadkaa kenya war harti baan qaad ku celiya guri isaaq leeyahay ma geeyo waxaa iga markhaatiya ree hargeysa ree berbera ree burco anigu ni weyn baana wax bala baan qarinaya hargeysa waan kala degay qaadka anoo maxamed jubtaawi jawaanadii baan dib uga soo qaatay war isaaqba qaadkanna cunan bal weydii magaalada intaad dhex martid bal weydii war waxaan harti baan u geeyaa laascaanood baan kala degaa anigu waxaan ogolaaday waxaadan adigu ogolaateen guddoomiyuhu wuxuu watay liibaan liibaan adiguna waxaad wadatay adays waday saddex nin isaaq ade laascaanood ma qaadi karto runtii anigu dee isaaq laascaanood ka sheegan maayo oo dadkii keenaya soo hor kacayay baaban ahaa laakiin dehunguri wax ka weyna mariyaa wuu dilaacaa inaad eh warqadda aad kala soo baxday cumar sayid waxaa kuugu qoran ninkaa waxa loo xidhay qaadka miirooga